مناسبة دنشا انت سواف جريدة مشاقة دي كوم نيدي دوان دحمر تيار ديدا دوكسية دا وحبرشا دا مقالة دا ايلا فوين او لغوغة بتي حرون تا دوكسيقة سريا ديقمة دا ايلا فوين ايا وحاكا سوا قيب غالي والدين تيار ديدا دوكسية دا معامل كا وحبرشا دا هير قبل يهير ديقمو قدقة هير قارنو هاولا شقا كوچو غا مقالة دا ايلا فوين معامل كا يمسولين تا هير قبل يهير ديقمو بعد عدالة دا قبل كسناك حل دبان نكامي دا قولها ديقان كا ايلا فوين عقال سرادين بقرو مدح دقاميد إيا وحقارة تيربادن لامها أمان كايلاف وين يسيدو كالاد دوينا عدو تيربادن يسيدوا وزارة وحبرشادة قوبل كالسناك ودومي يوري وزارة وحبرشادة قوبل كالسناك مدح حافيز كامتحانات كقران كالسومالي لان وغورين بقوبتا سيك هذا الكتشي دي ايا سيسكو ميدا او تلمامي إنان بعد وزارة وحبرشادة لوغا باهنا إنو حياب الله حديدا anshaxu mad iyo qabyaalada balse loo baahan yahay in mar walba diirada la saaro kobcinta aqoonta hoggaamiyasha mustaqbalka wadanka Soomaaliland oo ay taasina ay ku dhex jirto ardaydani Jeef Aqal Maxamuud Nuux iyo sidoo kale Jeef Aqal Cabdi Gaas ayaa iyaguna geystooda ballan qaaday inay garbaha la qaban doonaan dhamaanba maamulka iyo sidoo kale baahda wasaaradda waxbarashada Soomaaliland sidii loo kobcin lahaa aqoontooda iyo sidoo kale mustaqbalka fog ee higsanayaan ardaydani halka geysta karana Sultan Saciid Yuusuf Ducaale iyo sidoo kale Boqor Maxamed بغور احمد علي دعالة يغونا يهان بليه يدعاء بدوشكا ويان دمان با مامولكا مسولين تا هير دقمو يهير قبل با يسيدو كلا قودهان با وزارة دا وحبرشادة سومالي لان سيدي يقاب كي قيمها لها اي وهاو القلين حالين تاوانا اكسين اي مشاقه دا عارين تاني شيخ سلبان جامع دعالة وكمي دا علمة دا واوين اي مقالة دا الاف وين اي يساقونا هالكاسي كسوچي دي اي احكام تلاحدي دا قبيالة دا يساقونا كوت الماما ينان وچحون لو هذي اكسين بلسير لوغو تلقالي إلا يسكو قرتو وكيلي degmada Alfwayn Baasha Xamdulla warsamay sidoo kale bar saabka Sanaaga Maxamuud Cali Salamaan Ramax oo ugu dambeyn hadalka madasha soo afjarka mashaqada dhaxmartay ardayda Alfwayn ayaa waxay si mugle ugu mahadnaqeen cid kasto oo hawshan toosinteeda iyo halka gaaristeedaba gacan weyn ka siisay siiba madax dhaqameedka waxayna gudahan baardayda kula dadaarmeen inaanay qabyaaladda ku dhaxmilmin iyo sidoo kale siyaasadda isla markaasina ay ka fikiraan oo kaliya ayaha mustaqbalkooda bari ka maalin waxana halkaasii dhamaan iyo gudahan baardaydu ay mid mid isku cafiyeen isuguna gacan saareen Cabdiraxmaan Ismaaciil Saciid TV-ga qaranka Soomaaliland Alfwayn.